السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته خيرتك سو دواد وا كابتن سيريوس اوغادين سي بي بي بريزيدنت وحان ربا عاو ان ان كهدلو دغالدي كدعي اس اس سي اي ويرركي فولينيمدا اها ارغخيسدا اس ان ام اي كوسو قاداي شعبكا يا مامولكا اس اس سي ستيت وحان ربا ان ان كهدلو جبكي دربخوينكي كدعي جبهه ارغخيسدا اس ان ام waxay soo ururiyeen caruur yar yar oo orfanaa oo waxa weeye wax dhalaya la garaneen waxay soo ururiyeen darbijiifki waxa weeye magaalada Hargeysa barbaro ku noolaabay soo ururiyeen hawoogii caruurta waxa weeye dhurwaaga ka dhargahaadka ka dhargay barxooda waxa weeye SSC meelka saasa loo qabanaya saasa loo ururinaya war hadda maxaan siya maxaan siin doonaa kuwan xabsiga markaan ka buuxino waxaan siin lahayn baa ka fikireynaa caruurta yar yar ee orfanaha ee waxa way uu Muuse awr waxa way uu soo lugooyay in ku soo dhawaada waxa kala rabaa inaan ka hadlo maamulka lagaga dhawaaqay magaalada Baladweyn ee Hiiraan State iyo inaan isul taago halgama jeeyte iyo waxa way khudbadii uu ka jeediyay shirki waxa way maanta lagu dhisay maamulka Hiiraan State in khiyaarta jabhadii SNM ee argixisada ahayd waxay weerar gardarra weerar fulinimada ku soo qaaday maamulka SSC runtii waxay kala kulmeen iska caabin adag iyo waxaysan filaynin waxay moodahayeen harti ama waxa weeye daarood inuu tagay oo waxa weeye ciidamadii xaq u dirka waxa weeye garawaadeen bay moodayeen laakiin waxay kala kulmeen darbaaxaan caadi ahayn dhaawacoodii baa meel la geeyay lala yahay dhimashadoodii baa meel la geeyay lala yahay dhaawacii baan garanayn isaan u daweyn hadaanay shacabka SSC aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa halgamayaasha xaq u dirka ee SSC waxaan la yahay halganka halka ka wado waana jihad caawa fadwaan duuligayay waayo waxa la yiri qofki dhinta isagoo waxa weeye maalkiisa iyo hantidiisa iyo waxa weeye guriyihiisa iyo deegaankiisa difaacaya waa mujaahid baa liwa janaydiisu farta ma qodno marka sidaa darteed waxaan odhan karaa waa jihaad waayo Soomaaliland waxay rabaan qabiilka waxa weeye idoor dabacyoon inay u dowladeeyaan qabiil ka tira badan ka dalbalaaran ka laaneerisa meel inuu dowladeeyaan ay ku qasabaan wax ku xusan rabin jabki gaaray maanta waxa weeye lama xisaabi karo dhaawacoodu wuxuu kor u dhaafayaa waxa weeye konton tira ahaan dhimashadana waxay maraysaa waxa weeye 35 waa la qabqabtay ubadkii yaraa ee waxa weeye darbijiifka ahaa ee berberiya Hargeysa laga ururiyey baqtigoodani waxa weeye haadkaas u furanaya waxa weeye waxaan ka dhargay muxuu ahaay aboodiga ka dhargay baqtooda oo aboodiga ka dhargay oo saa u cunay iyo xunshada iyo baqaliyada ka dhargay dhurwaagii ka geegan u diri gacan salaameed xataa waxaan halkan bogaadin uga dirayaa dhurwaaga cunaya waxa weeye baqtiga jabhada argixisada SNM dhurwaaga cunaya ayaa halka halkan bogaadin uga diraya caawo ka dhigi doona iyo habeen dambe aan halkan ka bogaadinaya in weerar bay ku soo qaadeen bahalnima caruurta yaryaraa ee waxa weeye iskoolayda ahaa ee orphanage ay soo ururiyeen baasa loo qabqabanaya dermiyig miyi iyo magaalada tuulooyinka iyo waxa weeye baadiyi waayo ilaa dhul ma yaqaanaan caruur yaryar oo wada darbijiif ayay waxa weeye booramiyo Hargeysa kasoo ururiyeen sidaa darteed caruurtani waxa weeye dad iyo waxa weeye dad toona ma taqaano markii waxa weeye madfici iyo waxa weeye daba dhiibtihi iyo ma soo donki iyo biyaan isku rakibay caruurti waxa weeye dhigay bay wada beesha meel ay qabtaan bay garan waayeen jid iyo jaha waxa weeye xaggan Hargeysa ma xaggan ay ahayd xaggan ma waxa weeye malaascanooda way kala garan waayeen meel ay ka yimaadeen meel ay u socdaan sidaa darteed waxa weeye firxadkoodii iyo waxa weeye habqankoodii reer miyiga saa ururay ceelash yaa xaymaha saa looga dul ururinaya ceelash iyo baadiyaha aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye in cashir lama ilaawaan loo dhigay waxa weeye jabhada argixisada ee gooni goosadka ee rabta waxa weeye jamhuuriyaddii Soomaali weyn inay kala qaybiso kala dhamtaasho cududa iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacooda meel ka sadaasan waxaa kaloo aan warayn in hayaa awalba hub maysan haysan
مدافعي وحوي إن جنتالدي دولتي هوري الصومالية مركي بربورتي دجاج وحوي إس إن إم يالي أي قاتين أو وحوي أنت إذا دارين وحبه وحوي برة وحوي ملك الحميين لبدي وحوي إن دا صدنا هيتين مت كم دوال لجوي لبدي جنتال وحوي مقال شعب خلاص عنودي هو جراعين ومدة وحوي مساكين تعلد دعين مت كم دوال لجوي وادية دم بس دب دم ومصر دعين لبدي دا صدنا مت كم دوال لجوي كوب شعريستا شعب كرئيسي سي صومالي كوب شعريست وحكم إذا جوابك جاري مركي جرم وين حبط ماله وقص صدع عيش إمارة وبحسن الجرم وين جاري سوى أي وتم وحوي يرجع سد إس إن إم ميت كم إذا وحوي إنه مل هذا أنا كدعى أي تضرب يرجع سوى كل ما تضرب كل ما مع الدلا وركي يلا بدي جاندري السوق ريد يسبه لا بدي هو يكون إنت تضرب إسكريو كلام ويلا دمات جب جاري أن عادي هاي عشر وحلاقي قال من لوان واي وحي سلاحين تضباط كحريدة وحوي كمل عبان دون S A C لو موجنة وحوي مال مالك سماري حريدة هالشيء يمين ما ضم هذا سماري أيه إلى هاي كفى ليس لكن شعب كرئيسي وشعب عقل بدن وكتشتي ودي الجروبي مال مين هو الله حسيا الله عناد يتلاح يبوه هذا مالك سوال الله حسيا أقولك سماري إذا كوفنا وحوي deegaanka difaacana waa loo diyaariyay wax marka Muuse Samiri Hanjabaadi iyo waxa way Hanjabaadi Nuux taan ee ayd waxa way yoocada ka qadeynaya waxa way ila garowaan soconaya xuduudki waxa way SNM laan baan soo sugaya waxay noqotay halbacad lagu lisa wala fashiriye waxaan halkan uga dariyay bogaadin ciidamada xuquuq dirka SSC ee waxa way fashiriye عشر بعض الوقتين لما إلا وان هذا بعيون تعشر بعض الوقتين لما إلا وان محاكاة عيدي وحن كنت كنا هنا وحوي يوع إن وحن جروتين محاكاة عيدي وحكاة عيوان لوجا وحاكلوا لوجيستي وحوي جراعتان أن عالي هين سيف في عم بالو جراع قماتي بالو جراع يصلي يدي يوحوي تلس يدي يتندوين تلس كل وجوه وحوي ودكم داكم واحد جبتي واحد كلا عربي واحد فرد ذي وحاق كلا عن الدين هاي وتكون بشعر إنسان إنسان شعب كأس سيو شعب كلا سعانالو شعب كصومالي جودهان بشعر إست وحاق كلا لجو جبي حرنت وساد كويال وحاق كلا لجوي كيد كشدال كي جبهة إسنم إلا كيد يرو شدال النيع وهامو هامو بلا وحوي تاجرنا بملو يالو وحوي باور تقبل الله شدال كويش بنيين كيد كشلال كي وحوي أرجع سد إس إن من والله بيك سد وين اللي جبي بابورته وحوي عاو شلال يكون قاعان ما يسان مل أيون نقطة بجرين لين دي من أمم أمم نقطة كران هراي نقطة مسح كران وحوي إن عدو ودي بحر فدي قالوا أمم نقطة كران أو شلالان تاكو بشارة إستا مل كست وحوي عاو ميت كذا بالقحن هذه بكن ركتي كوه بسد هالجادي دل بالله وين قعشاي وهي فتدو دينا ذو قدام وي يجا هن تهتعه إنا يهرم وي هاد كي ورا الله إنا يهيل كدا يام وي وإنا كرباش تاوح وي دورك وإن لا تصو إن صوماليا مد أي تاي وإنا كاقوستان وحوي كاستمرا وحوي دلانتات كي بنتي وحوي عدنا أفراد صحق وآخريس حبارتا قالي مسلم وحيتا لقرين وحوي بقول جركا طلنتات كي وشكت عدنو وحوي عدنو وين وحوي لا تصاينو بين طلنتات هي قوية سومالي هنا متهاي واب موجسين وحان كلو كفر حسنة وبقالينو دري وحوي جرادة وحوي إس إس إيه هل كان كدير كجرا ديال جرو كدير أقاري مي مجال وحوي أكل بحاي إذا ما أورورنت يو وحوي برمة كم مقر هل كان وحنا قدر يا سلام يو وحوي بقالين ما نقدر يا شعب كيس سي واد قولي ستين اس اس سي استيت با وحوي يسو عرفه اس اس سي استيت با يسو عرفه نعود يسو عرفه دو عيون ويجبتين
وأسكودي ودبي وخيخ ودبي ودبي وأسكودي ودبي ودماتي وحوي يدور ودماتي وهاي وحيد بين لك في لسان دبالديك وحوي تضوات حرية ويركودي ودبي وأليانتي ودبي أيساق رام أسكولي ودبي أيساق رام وي حاوي كوشبيا وحوي هويين مساكين عرور الألم وحوي موسى سامير حابك شوية يدير بجيف وحوي عيال كولاد نوغاي إبربري هرجيسي وحاب على يسوروري ما أنت وقع وحوي ساني الله جرن الله ساني الله يان جرن الله أنا محاسينا دد وحوي العقاب كرموه قعان قبطه دد وحوي محكمة لكيني كرموه وعبور طير يركع عيال كولاد وحن كسمينا جرن الله وحوي een kuni shanti boqol iyo waxa weey koolada cabayse waxa weey uu nuuc taani soo diray war hal gamayaal waa inaad gacanta ku soo dhigtaan nuuc taani ninka la baxay ninka waxa weey een ku hanjabaya garawaan soo taabanaya oo garawaan ka qadinaya waa inaad gacanta ku soo dhigtaan wariya waa in minimada umada Soomaaliyeed la muujiyo way jabeen waayo deegaankiina baad joogtaan dadkiina waa dhex joogtaan geel aan aha kamaalaysan laakiin iyagu waa dool ninki dhow ku yimi baa geeridu dhibaysa hadaan maqasho waa tan oo kale waayo waa duulan dad deegaankoodi dalkoodi haysta oo le waxa weey noomadoodaynaysan yeerhan iyo beer inay u dowladayaan marka waan idin salaamayaa shacabka waxa weeye SSC waxaan gaar u salaamayaa ciidamada mujaahidiinta ah ee Soomaajistiyaasha SSC ayaan halkan ka bogaadinaya waxaan leeyahay halganka wada hadda aakhiri aadana jannada ku jirtan hadda adduunka noolaatan guulbad ku nooshiin oo dad lagu soo duulo waxa weeye deegaankoodi dadkoodu way saatiin inta waxa kaga baxaya SSC waxaan rabaa inaan jeeradu taago comfort Soomaaliya hadda aan aado oo bariyahan magaalada Balagoyn xiisad baa ka taagnay xiisadaasi oo u dhaxeysay gudoomiye علي جيت عثمان قدومي وحوي حريي قبل كهيران وحوي كحري القشاش وحوي جبهة محوى على الشباب كحري خوارج كحري حيسد حيسد يقول حيس محوى علي جيت وحوي مدحين القبرات كثير شبه اللي يقول له يا قوات كاري شعب وحوي هيران يي تاجرين يا وحوي مامو القبرات كا هيران استيك لغو دواقين ويسول تاغيا شعب كره هيران رونتي وا شعب وحوي عقل بدن وا شعب دنتو ضيقان وحن مانتا اد او فرحي او كالي شركة وحوي لغو قبت مغالة بلدوين لغو دواقي محو هاي هيران استيك يمدحوينا كميلغاركا هل قمع علي جيت عثمان حوالو قودهان وشعب كهيران قارهان حوالو bogaadin baan idin wadaa iyo hambalyo waan idin ku hambalyeynayaa inaad noo tiraahdeen waxa weey rabitaanka damul jadiid iyo waxa weey guud laaw waan ognahay qof kasto waxa weey ciidanka Soomaaliyeed dhisaya qof kasto al-shabaab waxa weey la dagaalamayo laakiin halgan kula jiro waxa ka dambeeyo siibaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo damul jadiid baa ka dambeysa taa waxa cadeynaya taliyihii ciidamada xoogga dhisay ee hawlkarka ahaa ee firfircoonaa intu waxa weeye bedelay oday calool weyn ku bedelay Soomaali meesha waxay ka dhaqaaqla waa odayaash odayaan haw karahay odayaan horeylo loo arag talihi waxa weeye ciidamo dhulku bedelay wuxuu kalo waxa weeye siibay muxuu ahaa odowa oo loogu ciidamo Soomaali heerka u gaarsiiyay ahana nin dhalinyaro ninku markuu dhalinyaro yahay wuxuu ka fikirayaa ciidanka uu dhisay hadhow waxa weeye sharaf ku galay 30 sano haddii kadib ama 20 sano haddii kadib wax la oranayo odowaaba waxa weeye ciidanka dhisay oo ka dambeeyay laakiin haduu oday yahay waxa weeye bari dhimanaya danka male tabcashiir wuxuu galayaa qabyaaladii ciidanka oo kala furfuro waayo oday uma ahayahay waxa weeye 20 sano haddii kadib in ma si noolaanay mana arkay waxa weeye midhi iyo waxa wixii uu dhisay midhiisa ma arkay sidaa darteed oday waxa weeye ciidan danka male ama ciidan ahaal ama siyaasi kala ahaal sidaa darteed waxa ka dambeeya waxa weeye halgamaa Cali Jeyte een Jeyte in waxa weeye xilka laga qaado damul jadiid baa ka dambeys oo siyaasadoodu uu yahay qof kasta waxa weeye al-shabaab la dagaala in waxa weeye xilka laga qaado
oo jaalis la siin ma ka ayays abaawulaan isoo soo dhisan waxa way dharbaaxadi gaadheena kasoo kaptaan marka shacabka reehiraan jeeyta abaal bugashay iyaguna maanta way u abaal gudeen aad baan waxa way ugu farxay maamul goboleedka kumeel gaarka iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee loo doortay waxa way Cali Jeeyti Cismaan sharafteeda iyo bogaadinteedana waxa iska leh shacabka reehiraan oo guusha iska leh wuxuu rabaa inuu ku bedelo nin aan waxba kale ogeyn oo yaasmaana oo Cabdullaahi Sufuru Sufur waa Cali waa ebir waa qof maran waa nin iska dibray Cali Jeeyti soo ninka ma aha waxa weeye dhahay qofku waxa weeye qof Al-Shabaab dila ama madaxiisa keena dollarka siinaya ma aha ee ciidamada iyo maleeshiyaadka macuusleyda hiraan dilacsiinay war ma ninkaasaa muran in waxa weeye xil laga qaadmis dilacsiin buu mudan yahay marka inay kir dhaheen oo noo dhaheen shacabka hiiraan state waxa weeye rabitaanka waxa weeye guud laawe oo ay ka sii dambeysay waxa weeye damul jadiid aad baan u soo dhaweynayaa waxaa kaloo hir galay hiiraan maanta way kala cadaaday qofka waxa weeye shacabka hiiraan ay taageersan yihiin dabageed iyo waxa weeye Jeeyti uu kala cadaaday shacabka hiiraan waxay taageersan yihiin Jeeyti waayo dabageed isagoo ah madaxweyne ku xigeenka waxa weeye hir Jabeelle amarka waxa weeye ay diyaaradaha ku fasaxeen wuu shaqeyn waayey halka waxa weeye amarkii Jeeyti ee waxa weeye diyaaradaha siyaasiyiinta hir Jabeelle wada ama UN-ta ama hay'adaha uu ku mamnuucay uu ka dhaqan galay magaalada Balweyn kaliya maanta magaalada Balweyn waxa ka soo degahay diyaaradaha diyaaradda qaadka wada iyo diyaaradaha waxa weeye ciidamada ATMIS amison waxa weeye saadku isii kaliya ka soo degahay guud laawe wuxuu yiri ama amarka uu soo saaray Jeeyti waxba kama jiraan laakiin kii guud laawe waa shaqeyn waay wuxuu noqday waxba kama jiraan laakiin kii madaxweyne Jeeyti uu shaqeeyay madaxweynaha kumeel gaarka ee hiiraan isay anuguna waan aqoonsanahay Soomaaliya oo dhan baa aqoonsan anigoo ku hadlay magac waxa weeye beesha absame gaar ahaan waxa weeye ogaadeen Jeeyti inuu yahay madaxweynaha hiiraan isay ayaan u aqoonsaday ee waxa weeye Soomaaliya ila aqoonsada marka maanta hiiraan waxa weeye waa lagu kala baxay dhoobay iyo waxa weeye dhaybay u kala baxday hiiraan state rabitaankooda shacabka hiiraan isay rabitaankiisa ayaa shaqeeyay amarkii Jeeyti ayaa shaqeeyay amarkii guud laawey dabageed waa shaqeyn waay waayo dabageed waa ninka hoggaamiya kooxeedka ilaa waxa weeye 1992 wixii la dabageed maqli jiray dabageed waxa weeye kala baari ka joogay dabageed waxa weeye ciidamada uu soo tababartay ciidamada Itoobiya goday kale imaad goor ma maqli jiray marka dabageed iyo waxa weeye Jeeyti wax la isbarbar dhigo ma aha shacabka hiiraan maanta waxa weeye way garab istaagay geeskoodii baaqi habeen wadaan u direen waxa weeye reer hiiraan waad aqbasheen Jeeyti ma aha in waxa weeye hostina la kala baxo maanta Jeeyti waxa weeye hadii amarka waxa weeye guud laawey damul jadiid uu shaqeeyo oo laga qaado gudoomiyaha oo gobolka hiiraan waxa dhici doonta nin kasta oo geesiya oo umada Soomaaliyeed u soo baxay in waxa weeye halka la dhigo waa ajendaha damul jadiid ayaa wixii wanaagsanaa iyo dowladnimadii la bilaabay burburi siyaasadoodu waa saas weey damul jadiid waa bulshigooda waxa weeye in la burburiyo wax kastoo la bilaabay la tirtiro weey xariga la soo soo hayay shan sano ay dib u furfureen waa kaptan Siriyo soo idin barnaamijka sheer dhaha oo like ta saar oo xidigaha daba mariya wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.